fadhaxada dhulka danta guud ee magaalada Berbera khaasatan dhulka inta badan ku xeeran degada magaalada Berbera ayaa kor u soo kacaysa dariiqii xooluhu u marayeen degada magaalada Berbera ayaa xilligan waxa ka socda dhismo ballaaran sidoo kale xerada taandheer ee ay leedahay degada magaalada Berbera halkaas oo lagu talagalay in baabuurta Ethiopian ku xilliga ay wax ka qaadiyaan degada magaalada Berbera ay taraasid ahaan u joogan ayaa yana xilligan hareeraheedii laga bilaabay dhismayaal dabcan dhulka ka xiga degada magaalada Berbera waqooyiga ama dhulka loo yaqaan raasiga magaalada Berbera oo ah dhul ballaaran oo ay baddu ku soo nafisto ama ay fadhiisato xilliyada ay soo buuxsanto ayaa iyana waxa ka socda in la balooreysanayo arrimahan oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino maareeyaha degada magaalada Berbera ayaa noo soo gelin isagoo taleefanka qaban waayay sidoo kale waxaan wax ka weydiinay arrimahan iyo waliba mustaqbalka shirkadda DP World ee la sheegayo inay degada magaalada Berbera maalgashi ballaaran ku samayn doonto iyo waliba saameynta dhulkii Freesunka ahaa ee inta badan loo ilaaliyay degada magaalada Berbera oo xilligan faraha ka baxay maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Berbera Cabdi Jaamac Fadul iyo waliba rag kale oo aqoonyahanna iyo odayaal ka tirsan magaalada Berbera halkan aad arkaysaa waa halkii baddu ku nafis jirtay xeebta badda Berbera halkaasi ka baxay waa la soo bixiyo dhulkan dad baa la soo siiyay baddu xaqii ka neefsanaysaa waa qalad taasi haddii halkaasi ka neefsan jirtay ingiriiska halkaas uu beriga furay berigi halkaasi bixi jiray biyo halkaasi ku dhinasan jiray halkaasi ku dhinasan jiray maanta haddii la soo bixiyey dhowa ugu waa horumarkaynu gaadhnay maanta horumarkaynu gaadhnay in halkan laga sameeyo dikir yacni waa nasiib darab leh marka horta environment-ka wax la yiraahdo badda environmental bay leedahay wax la yiraahdo horumarka ka reebde ka wade environment control hadaan jirin dalkeena ama bi'addu si loo control laha wadanka muxuu noqonaya wadan de min awalba burbur walba ku dhacay haye waxa weeye waxa weeye halkan waa halkii xoolo marayeen dekadii xaqii waa laga soo xiray xeebso iyo halkii badda ku nasanaysay xaqana waa laga xiray halkan halkii xooluhu marayeen baa la dhisanayaa waxa weeye ninkii Cali Jaamac Abdi loo jiray waa tan in loo boobo oo dadka ku nool ay sidii Falastiin u dhagaxa tuuraan baa loogu talagalay dekadii halkii ku nasanaysay Ingiriis iyo gaaladii dekadaha samaysay ay u badnaysay inay ku naso taabo la soo xidhay halkii xooluhu marayeen bay maanta maraysaa waxa weeye waxani dadkani waa hadda gaalamaan oo kacaan oo berberi cik ah u badduhaa oo la shubaa gubato ayaa laga wadaa